جامعه قولش فرعيد مقالده عير قابو ايام مناسبات بلارن اي كو قلين جمينيان 88 ارديو يسوغو جرا وحبرشده هير كدكري يوولي وحبرشده هير دبلوما اسلام مركزنا ككلا بحي كلياده هورمرينتا بلشده شريعه اسلام كغرسوركا يا كلياده مارينتا شقالها يا مامولكودا وحي مانتا اوغو قبتاي هولكا مخدكا الخير اي مقالده عير قابو مناسبات ارديدو كو قلين جمينيساي وخا كسو قيب غلي وزيركا وزارده غاشانديغا سوماليلاند قدوميها غود جامعه قولش قدوميها جامعه قولش فرعيد مقالده برعو مسؤولين مامولكا غوبلكا يا دغمدا عير قابو مامولكا يا معلمين تا جامعه قولش فرعيد عير قابو مدح دقميد والدين يا مرتي شرف كلي وادو تيربدان وغورنينا وخا هلكاسي كا ادلي قدوميها جامعه قولش فرعيد مقالده عير قابو شيخ جامع صالح ديريه تبو كوسو دوادا حفلتان اي كقالين جبينيان ارديدي غو هريساي جامعه قولش فرعيد عير قابو ابي شرف نو تهي مودانا يالينا نغلا سو قيب غشان نلا وداغتان فرحداس وخا لا بلاباي اولا ان فوري ارديدي غو هريساي فريستاي 16 كي بيشي 2013 او لوو بلاباي ان كلييده شريعه maantana waxay ka kooban tahay 12 kulliyadood waxa dhigta 300 oo arday jaamacadda goolis maanta waxay nooga qalin jabinaya 4 kulliyadood 2 digrii iyo 2 diploma waxay halkan fadhiyay 18 arday ayaa maanta ino qalin jabinaya sidoo kale waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay madax dhaqameed xubno kamida ardayda iyo waalidiin een waxa weeyaan maanta waa maalintii koobaad ee jaamacadda aad fool celinayseen ee muddada aad ku soo jirteen maanta ayay dhashay waxayna dhashay taano 4 kulliyadood bay dhashay waxaan kala qiraya in ilaawaanad beerka beel jaamacadana ay tahay ee tan ugu horeysa jaamacadaha ka dhisan gobolka sanaa ardaydu qalin jabisay ee maanta aan u qabanayna xafladan ee xafladan munaasabadda aan soo qabanayna aan qabanayna ardaydu qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo waxaanu dooreynaa inaynu cilmiga sii kororsano hadii Ilaahay garto insha Allah faraciyadana uu ino kordhiyo doomiya jaamacadda goolis ee arintaasi waa arin aad u muhiim ah maashaalay waynu garaynaa ciirgaabo maantana waynu aragnaa dhamaan ardaydu ku dadaashay waxbarashada ما تقلن شبينيسا يو والدين تو كسو تعطي يو معلمين تودي يو انت اسوا اسرعسين وما هدق غالب إليه وقف النيت وناسن يو قلبي وناسن يو داعدن ما الله يماضو إلهكم عيلهم قدوميها قوده جامعه قوليس دكتور سعيد احمد حسن يا عبد الحكيم محمد عبد الله يواه قدوميها جامعه قوليس برعو اي ارديدي هلكاسي كقلن جبينيس هادلو ما حد نقيه دردان ان سوو جيره او سو جيديي ارددا مانتا سان كقلن جبيسي اي تهي 1300 اري marka idinka la ku taa waa jaamacada ugu balaaran annagu waxaan balan qaadanay haddii la yiraado inaan ciirgaabo sidii aanu caawin lahayn oo shaqeyn lahayn aan ka hawlgalno haddii la yiraado faraca jaamacada ciirgaabo ee goolis aan eegnay ardaydaasi waajibaadkii lagu lahaa taxanaadkii kuwii shahriga ahaa iyo kuwii semesterka ahaa iyo wixii laga doonayo dhanba inay dhameysteen mudane wasiir waxaan halkan ka cadeynaya ardaydaasi inay qalin jabisay hadday degree tahay iyo hadday diploma tahay maanta diploomahoodii iyo degreehoodii baa ay qaadanayaan si wanaagsan oo hufan oona ay xasho lahayn oona hagrasho lahayn ayana uga soo baxeen jaamacaduna uga soo baxday marka waxaan idin leeyahay hambalyo waxa iyaguna halkaas hadalkay isaga kala dambeeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag ani saalax haaji xasan maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil haaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi fulay waxa la yaab leh horta dadkii ugu wanaagsan ba ma taagin ka qarjibi ishaan mari aad mari wasaaradi ugu wanaagsanay wasaaradaha gobolka ka jira waxay noo tahay taariikh cusub maanta jaamacadeenni la bilaabmay in laga qalin jabiyo hore waynu carari jiray waxaan sadiray jaamacadda burco hargeysa boorama xaggaasaynu ku sii soconnay dhalinyarada ka qalin jabisayna qayb badan baynu ku dhaana khalad baa nagu dhacay brofesor siciid waxaana aaminsanay manhajka halka lagu dhigo duruusta halka lagu dhigo iyo duruusta hargeysa ama boorama inay kuwaasu qaalisan yihiin laakiin waxaan codsanayaa inaad u sheegto inay isku mid yihiin intaa ka qalin jabisay cilmigiina allah idin barakeeyo allah idin ku anfaco dalkiina iyo diintiina iyo gobolkiinaba allah inagu anfaco insha allah tacaala waan dhiirigelinayaa runtii qof kasta oo kari kara inuu goolis waa tacliintedu heer sare ay leedahay sidoo kale waxaan ka yar imid ahaa markii uu bilowga ahaa jaamacadda ee gobolka togdheer ragii la aasaasay waa cabdixakiin kamid ahaa gabagabadiina munaasabadan waxaa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga somaliland axmed xaaji cali cadami taargaaba kamid abaalna ku leh waxa la wixii u dhashay sanaag abaal ku leh dhammaan dhalin
yarada iyo waayeelka waayeelba jiraan ee jaamacadda maysay oo shahaadadii aan shahaado fakhriya oo tufaanka ahayn mid cilmi ah qaadatay iyo dhamaan intina kale oo madaxda kale iyo dadka soo agaasimay gunaanadkii munaasabadda ardaydu ku qalin jabinayseen wuxuu maamulka jaamacadda Golis Farceed Ceer Gaabo shahaadooyin sharaf gudoonsiiyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo ardaydii halkaas ku sugnayd sidoo kale waxa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis halkaas lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii ardaydan ayaa noqonaysa kuwii ugu horeeyay ka qalin jabiyay jaamacadda Golis Farceed magaalada Ceer Gaabo kadib 3 sano oo ay jaamacaddu halkaas ka dhisnayd Cabdiraxmaan Axmed Ilsar